shirkii ka dhacay magaalada Xeerad weyn oo bulshada deegaanka bariga Burco ay si laxaadle u taageereen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gabiley iyo deegaankaasi waxaa ka dhacay xulufo siyaasadeed taageero iyo iskaashi maanta halkii baynu gacmaha saysanaa si aynu soo saarno hoggaan cusub oo Cabdiraxmaan uu hormood ka yahay waxaa farxad weyn ah oo aan doonayaa halkan inaan si diiran oo kaliya laba ugu mahadceliyo bulsho weynta reer gabiley oo maanta iscadeeyey in ay taageersan yihiin isbeddel doonka iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ciro inuu madaxweyne dalkan ka noqdo haddii alla yidhaah doorashada soo socota farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaan arrinta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay gabiley waa la yaqaanay halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliyaa maanta maalin aynu uga baahi badannahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto inamay soo marin dhinac walba haddaad eegto dhinaca midnimada dalka iskaashiga xagga bulshada iyo mudaynta nabadgelyada dhaqaalaha iyo xidhiirkii aynu caalamka la lahayd intuba waxa ay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u xun waxaanan u baahannahay isbeddelka rajada shacabka inaynu reer gabiley haddayno aynu ka dhabayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxa uu doonayaa codkiina iyo taageeradiina soo siin maysan soo reer gabiley taageeri maayaan isbeddelka siyaasadeed soo dooran mayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ciro waxaan ugu dambayn doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo bulsho weynta reer Burco gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada Xeerad weyn oo bulshada deegaanka bariga Burco ay si laxaadle u taageereen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gabiley iyo deegaankaasi waxaa ka dhacay xulufo siyaasadeed taageero iyo iskaashi maanta halkii baynu gacmaha saysanaa si aynu soo saarno hoggaan cusub oo Cabdiraxmaan uu hormood ka yahay waxaan jeclahay imika inaan hadalka ku soo dhaweeyo maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121